qaybaha kala duwan ee bulshada reer berbera ayaa saaka si waadixa uga hadlay inay taageero u hayaan go'aankii madaxweyne biixii uu ka qaatay shirkadihii maamuli jiray kaydka hamaha shidaalka ee magaalada berbera kuwaasi oo madaxweynaha soomaaliland qoraal uu shalay soo saaray uu ku caddeeyey in ruqsaddii uu kala noqday qaranka dib ugu soo celiyo gacantii dowladda mudane madaxweyne waan kugu hambalyeynaynaa go'aanka aad qaatay adoo 8 bilood jooga inaad go'aanka geesinimada la qaadato waxyaabo badan baa harsan wasaarad walba waxaa laga samaystay dukaan dalku oon goognahay inaan dal lagugu wareejin dad baa lagugu wareejiyay khaliy mudane madaxweyne waxaa soo celisan hantidii ummadda hore loo bixiyey baad maantana dib soo celisay mudane madaxweyne hanti fara badan baa maqan waxaan joognaa magaaladii berbera xaruntii gobolka saaxil waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi dalka soomaaliland oo dhan baa laga soo dhoweeyey madaxweyne kuwa iyo kuwa kaleoo badanba waa lagaga fadhiya oo wixii ummadda kugu dooratay waxaynu ku ololayn jirnay ee ummadda odhan jirnay maxay day haddii aadna doorataan waxaanu samayn doonaa inaanu musuqmaasuq la dagaalano inaanu gacanta dowladda ku soo celino hantidii ummaddu lahayd waana ku taageeraynaa inta hadhayna ku dhiireen leenahay ha u joojinin midmid meelaha ka hadlo yidhaahda maxaa yaday oo in yaruun ilaashanaya laakiin danta qaranka ka weyn dadka deegaankan ku noolna aad bay arrinta kaa u soo dhaweeyeen meelo kaleoo dhibaato badan ka jirto oo ay aad u danaynayaan anagu jiraan kuwaana gacanta geli baan leen madaxweyne waxaanu si kaliya laaba usoo dhaweeyeyna una hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku soo celiyey hantidii qaranka ee sifaha sharci darrada loogu geliyey gacmaha shicibka sida ku cad madaxweyne degreetadii aad soo saartay ma jiro xeerkii la odhan jiray public private partnership ee wax ku wada lahaanayeen shicibka iyo dowladdu sidaa daraaddeed waxaa haaraan iyaguna inay gacmaha dowladda ka maqnaato waxyaabihii kala duwanaa ay ka mid tahay dekedda kalluumaysigu ay ka mid tahay dekeddiinna weyneyd ee db wall ee qarandeeq muuse biixi cabdi tallaabada geesinimada uu qaaday ku soo celiyey hantidii qaranka ee sida sharci darrada loo lunsaday waxaan leeyahy madaxweyne hanti qaran waxa weeye khatar weeye wax allaale wixii dekedda haamaha wax allaale wixii qaranku lahaa ee si khaldan xukuumadda hore u maamushay dib u soo celiyey wuxuu soo celiyey rajadii shacabka reer berbera madaxweyne ku sii soco waddada saxda ah waxaad hanan doontaa haddaad waddadaa saxda ku socotid rajada shacabka soomaaliland dib baad u soo celin doontaa marka madaxweyne ku soco waan kugu hambalyeynaa haddaan ahay dhalinyarta gobolka saaxil arrinkaa soo celisay guul iyo gobonimaan ku rajaynaynaa wax badanna way ku haarsan yihiin faanoola faray kama qodna madaxweyne madaxweynaha qaran kugu hambalyeynaynaa maadaama uu haamihi ku soo celiyey gacanta dowladda aad iyo aad baan ugu hambalyna adaan reer saaxil nahay dadkii u codeeyey gobolkana aanu nahay waxaan nagu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ugu hambalyeynayaa tallaabadii uu qaaday geesinimada lahayd shalay toole ee hantidii qaranka ee maqnayd ku soo celiyey gacanta dowladda ee uu weliba xusay inaanu jirin xeerkii wadalahaanshiyaha dowladda iyo shacabku aanu jirin sidaa daraaddeed marka horeba ay ahayd in xaaraan la wareejiyo hanti qaran iyadoo xeerkii lagu wada yeelanayay dowladda iyo shacabku wada yeelanayeen aanay meesha jirin sidaa daraaddeed waxaan madaxweyne ka codsanayaa waxaa jira meelo fara badan oo kale oo sidaasi la mida gacanta shacabka loo geliyey iyadoo aanu xeerkaasi jirin waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo taageero uga diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland inuu gacanta ku soo celiyey hantidii qaranka qaybihii qaybo ka mid ah oo ilaa 3 meelood shalayta uu soo celiyey oo markii hore aan sifo sharciga waafaqsan oo baarlamankuna uu diiday haamaha markii hore waa la ogaaday dee baarlamanku haamaha wuu diiday sifo sharci darro ah bay ku baxeen waxaanu madaxweynaha leenahay wixii kale ee hanti qaran ee gacanta ummadda ka maqan gacanta xukuumadda waxay ku fiican yihiin gacanta dowladda ee madaxweyne gacanta ku soo celiyey dadka kala duwan ee reer berbera ayaa sida arkiseenba waxay si adag ugu hadlayeen go'aanka geesinimada lagu qaatay madaxweyne muuse biixi cabdi arrinkani oo ahaa arrimihii ugu muhiimsanaa khaasatan dadka gobolka saaxil ee codka ku siinayay muuse biixi inuu dib u soo celiyo ilihii dhaqaalaha ee gacanta u galay shicibka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay waa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalo xeebeedda berbera